waxsoosaarkiiba isaguna aanu ka dhimiyo oo ah waxsoosaarka macdanta oo mashaariic badan ay u soo socoto gobolka, iminkana aanu mid soo daafuray, qaar badanna aanu filayno in la furo. Arigaabo waa meel hodana, ama gobolka Sanaagba waa meel hodana, laakiin wadanka intiisa kalena ka durugsan adeega bulshada iyo khayraadka iyo waxsoosaarkuna uu markaa ku yaraaday. Mar hadday wadadii furantay oo wadadii la sameeyey, waxa soo raacaabo waxa weeyaan waxsoosaarkii inay ceergaabo xoogga saarto. Macdanta oo Ilaahay gobolka ku bannaystay, oo aanu wax khayr le u rajaynayno in laga faa'iidaysto si nidaam leh oo aan dhibaato lahayn oo aan dhib inagu keenin oo barako u yeesho, in si biyirle looga faa'iidaysto.